Soomaaliya oo aan jirin tan imikaad ka hadlaysay Muqdisho iyo Koonfur oo aan jirin bay Soomaaliland jirtay as a country haddii aan ku soo dabaysday more than 30 countries baa qoonsanaa Soomaaliland inay wadan cusub oo xurriyad qaataday tahay soo dagaarmist xuduud bay lahayd soo dagaarmist calanka Soomaalida ee maanta xamar yaale ee buluug ah xidigtu ku shaabadeysan tahayna shan gees buulay shan taageys shadan shan wadan maaha gobollo wadan kale ka tirsan shan wadan ayay ahaayeen shan wadan Soomaaliland mid bay kamid ahayd Soomaaliyana mid bay kamid ahayd saddexdii kalena waa kuwa iska tegey soo dagaarmist Soomaaliland shaqo goonihii kama saarna in la isku hayo Soomaali shaqo goonihiina kama saarna taasi waa wax loo siman yahay wey soo dagaarmist maalinta lana weydiiyo waanu hadal baanu ka jeesay intii investment la gelinayna waan gelinay haddaanu nahay reer Soomaaliland calankaasa ka markhaatiyay inaan wadan gooni ahayn calankaasa ka markhaatiyay waxaan ku lahaayay in adduunyadu aqoonsanay wadan gooni ahayn calankan buluuga marka qoyiga laga keeno koonfurta la keenay calan noocee bay koonfurta lahayd oo calanku yaqaanay maadaama labo dalo kala duwan ahayn on your account xisbiga SYL calan buu sameeyay xisbiga SYL xisbiga kale ayaa jiray Soomaaliland iyo waxaan ku lahaayay Italian Somali xisbiga kale ayaa jiray xisbi kama leh calan noocee bay lahayd oo caalamku qoonsanayay jawaabta miyaad isin waqtiga demise waxaad raali noqon professore waxaan rabaa inaan ogaado calan baan keenay baad leedahay buluug waa shan xidigood buu leeyahay haddii adigu aad dowlad ahayd hal calan leh shan dowlado kala duwan lahaa dowladaha kale calamadoodii calan noocee bay koonfurt lahayd xisbi ma sheegayo xisbiyo badan oo calamo leh jira waqooyiga laftiisa xisbiyo kala duwan ka jira waa tan ku soo wada calamay kala yeelan karaan soo dowladda Soomaaliya calankii lagu yaqaanay ee koonfurta ee madax xarunta u ahayd calanku wuxuu yaqaanay marka waxaan ku yidhi hadayaad si wanaagsan ii dhigi kaamuse ku dhigisanaya ballamay Soomaaliland saddex waxa jira xisbiyo waaweyn SNL NUF USP xisbiyo kala gooni ahaayeen community kala gooni ahay ku jiraan anigu familygeygu waxaan ahayn NUF USP maanaan ahayn waxyaabaa dadku ay iska samaystaan soo dagmit dadka samaroonka wada USP maanaan ahayn NUF baan ahayn dowladnimo ayay saddexduba ka shaqeynayeen horta in ingiriiska dowlad laga qaato xornimada kamay shaqeynayeen in Muqdisho la xoreeyo taasi shaqo kale dadkii kale u taalay shaqadii halkaa xisbiyadii kale in waddankan la xoreeyo waxay taasi ku tusaysaa inay ka gooni ahayd Soomaaliland Soomaaliyana ka gooni ahayd xisbiga USP iyo xisbiga SNL iyo xisbiga NUF shaqadoodu waxay ahayd ingiriiskii in lagu xoroobo deetana marka taa la dhameeyo laga wada hadla deetana sidii yuuniyankii ummaddii Soomaaliyeed maaha uun Soomaaliya iyo Somaliland shanti la isugu keenay ayay shaqadu ahayd to stageska caynkaasa stageskiina way ku dhacdo ingiriiskii waa laga tegey timaca dawaakiiri ka nasiib ka nasaar sidii baa gobonimo lagu qaatay xisbiga SYL ku markaa iyagu waxay ahaayeen xisbiga qura ee ah national level ka sara ah ee Soomaaliya oo dhan gaarsiiyo oo Itoobiya xitaa uu ka furnaa xisbiga dir dhabax fiifis kulahaa xisbiga SYL ku Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Urdoox ya oo galbeedka ka yimid iyo halkaa ka furood maqaaxi Urdoox baa laga furay maxaan ku rahay xafiis SYL ku looga furay marka sentiment ka sare Soomaaliya oo dhan hal isku keeno Itoobiya Djibouti hal isku keeno calanka marka SYL ay waday calanka buluuga xidigtu dhexda ay kaga taalana wuxuu mathilayay marka laba ra'yi buu mathilayay oo la isku keenay ra'yiga in la garto inay jiraan wadamo kala gooniya oo Soomaaliya oo kala gooniya waa mid particular ah iyo ra'yiga ah shantaasi kala goonida haddana waa Soomaaliye in la isku keeno ay mid noqdaan calanku labadaba spiritka labadaasi way ku jirtaa hadii kale wuxuu noqon lahaa de calan buluug ah oo aan xidigtu ku dhex jirin ayuu buu noqon lahaa aniga sidaas ayay ila eegtaa right you entitled ra'yiga waan soo dhawayna kaaga madaxweynaha su'aashan ku weydiiyey waxa ahayd hadii waqooyigu calanka buluugga uu lahaa koonfurta calan noocee bay lahayd colonialkii markuu wadanka joogay ama ka tagay reer waqooyiguna calan gooniya may lahayn reer saawdkuna calan gooniya may lahayn soo laba dowladood isku yimid xagee keentay markaa waxa weeye labada dowladood ee isku keenay laba dowladood waxay u noqdeen laba maalmood oo kala gooniya ayay xurriyad qaateen Soomaaliland waxay qaadatay xurriyadda June 26, 1960
four days kadibna so ma whether it is 24 hours nahan oo tiskada 4 days ayay qaadat so the garmis laba wadan oo kala gooniyo waqti gooniyo kala qaatay ayay noqdeen laakiin waxa host in laga xariiqo u baahan hadalka aba ku wada kaamo geera la hoobay in wuqooyu oo san calan lahayn comfortuna calan ay lahayn gooniyo caalamku ii qaano laba calan oo gooniyo kala taagan taanta waan ku raacsanahay anay inta taas waxa ay salka ku haysa dawladda isku yimid oo heshiiyay inaysan meesha ka muuqanin wax ka muuqda aan waxa meesha ka muuqda dad shicib oo deegan iyo dad iyo af iyo luqadooda hagaagay oo ninkii haysta oo gumaystaha uu ka baxay oo dantoodii gartay maya waxa weeyi laba meelood calankan adigu ku dhagsan tahay anoo ixtiraam ee taas calankani muu noqdeen calan wadan qura oo dadkii isku soo noqday uu muu noqdeen calankani wuxuu noqon lahaa calan blue for example amba white wuxuu doonaa noqdo kalar golale oo xidigtaas aanay ku dhex jirin xidigtana waxay markhaati ka tahay in shan wadan oo Soomaalihi jiraan ay waqta gabaygay ku jirta distorada ay ku jirtay la hore loo qoray inay different ay tahay maxaa ku lahay countries laakiin Soomaaliyi ku nooshahay gumaysu kala qaybiye sidii la isku noqon lahaa Soomaaliland marka lamay qaadan xurriyadda wadamadii kale maalin gooni ay qaadatay taasi waxay calaamad u tahay inay wadan gooni tahay oo tahay Soomaaliya ku noolaato laakiin ay wadan gooni tahay Soomaaliyana calan gooni ma lahayn laakiin iyaduna waqti gooni ayay qaadatay gobnimadeed soo dad garmis isku imaashu marka wuxuu ahaa iyadoo halkana dan la mooday in la isku tago halkana dan la mooday in la isku tago sidaas uu yuuniyankii ku abuurmay dhibaatooyin kale ha ku hoos jiraan sida integration ka loo sameynayo laakiin sidaasay sentiment ka saraahayd tiibaa gudhay walaal way gudhay marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye aniguna su-aal baan doonayay halkan soo geliyo su-aasha la isweydiinaya waxa weeye muqdisho iyo soomaaliya maxay ugu dhegan tahay somalilan maxay ugu dhegan tahay why maxay ugu dhegan tahay su-aasha la isweydiinaya anaa jawaabteedii haynay taas weye laakiin dadku ogolow taa aru su-aashaas ugu qosay maadaama waxaan jecel yahay dadka inay dhageystaan yani exactly.